saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa sii aada baraha bulshada looga dareemaya dagaalka CK iyo sidoo kale Dirisla Cabdi, kuwaasi oo mar kale dib usoo cusbooneysiiyey xurguftii iyo sidoo kale xanaaqii cadowtinimadii labadooda kala dhexeysay, taasi oo ahayd mid markaasi soo jireen ah. Dad badan oo social media iminka isticmaalaya qaarkood ay kusoo kowsadeen iyaga oo ishaysta isla marxaantana midba midka kale uu cambaareen dusha uga tuurayo. Haddaba maadaama aynu ku jirno qarigan 12-aad sanadan ay tahay 2020-ka, dagaalkan oo xilligan kusoo beegmay, arrintan dadka qaar waxay u arkaan mid markaasi maldahan, arrimo kalena ay salka ku hayaan, qaarna waxay aaminsan in Branki ay tahay. Laakiin King CK ayaa saacadii ugu dambeeyey video uu soo duubay oo uu kaga falcelinayay video uu ku jiray Dirisla Cabdi oo isagu si jees ah uga hadlaya clip markaasi TikTok lasoo geliyey, oo islamarkaana xaliya uu isagu ka hadlayo King CK iyo sidoo kale xaaskiisii hore ee Manal, islamarkaana uu ku gawaabinayo in boorka uu iska jafo, sidoo kale jeesjeesna uga hadlayo maadaama King CK uu caan ku yahay horumarkeega ayaa laga xun yahay, waxaan ah youtuberka ugu horreeyay 1 million gaara iyo arrimo noocaas oo kale ah. Waxaan ognahay ninkan la yiraahdo xaliye in uu aada waayadan dambe social media u qabsaday, sidoo kalena aada moodo in hadalladiisa ugu badan weerarkiisa inuu kula bartilmaameysanayo dhallinyarada uu leeyahay boorka ha iska jafaan, garoobada ha ka fogaadaan, maadaama dagaalkiisa inta badan uu ku beegsado hablaha horey usoo guursaday ee garoobka loo yaqaano ama garoobada loo yaqaano. King CK oo aada uga xanaaqay in arrin famili ah oo gabar isaga dhex martay, isla markaana iminka 1 sano laga joogo, in dib loo soo celiyo, sidoo kalena uu arkayo Dirisle in uu ka mid yahay dadka cadowga ku ah kana soo horjeeda, maadaama uu ku raaxaysanayo sida uu isagu qabo muuqaalkaasi lagu fadeexeynayo laguna dhaleeceynayo King CK oo xaliya uu aada ugu karbaashayay. Sidoo kale Dirislena dhankiisa uu aada markaasi aada moodo in oo la dhacsanaa hadallada xaliya uu ka dhawaajinayay King CK-na uu ku goobaabinayo, ama buu markaasi inta badan uu ku dhaleeceynayo in uu isagu yahay qof aanu wax markaasi horumar ah sida uu sheeganayo aanu ka gaarin nolosha fashilka ku yimid guurkiisa, iyo arrimo badan uu ka hadlaya. Uu CK aada ula kululaaday, uuna u arkay inay tahay mid markaasi isaga aada loogu fadeexeynayo. Si kastaba ahaatee, haddana Dirisla Cabdi ayaa aada uga carooday ka falcelintii CK uu sameeyey iyo hadalladii halkaasi uu ka jeediyey, waa uuna u jawaabay oo waxa uu isagu yiri CK waa shaqsi mar waliba dabeecad ahaan aada u liita, sidoo kalena mar walba aaminsan in dadka ay ishaystaan, oo mar walba isaga markaasi aada loogu joodo oo lala dagaalsan yahay ama ceebihiisa la raadinayo sida uu isagu qabo. Haddaba Dirisle oo isagu aada uga carooday, sidoo kalena boorka dhankiisa intuu iska jafay, isku day in uu jawaabo kulkulul uu isagu markaasi hawada usoo mariyo CK, ayaa waxyaabaha uu wax iska weydinaya waxaa ka mid ah CK waxa uu soo hadal qaaday Samiixa Qaliil, waxaana uu leeyahay Dirislo adigu ima dhaantid oo dhiiqa ayaa ku jirtay maalmihii ugu dambeysay, TikTok-ga ayaa lagu wadaway waxyaabihii dadka aada ku cambaarin jirtay, islamarkaana inta badan dadka social media isticmaalo aada adigu ku canaanin jirta ayaa iminka adiga lagugu arkay, oo ah baraangiyada social media dhallinyarada aada u isticmaalo ay sameeyaan, oo qaarkood lagu tilmaamayayeen been iyo waxyaabo lisloog yahay, islamarkaana laga soo shaqeeyey. CK-na waxa uu isagu qiray in Dirisle sanad ka hor waxyaabihii uu dadka ku canaananaya ku ceebeynaya islamarkaana uu ku haystay, qaarkoodna uu dusha uga tuuraya canaan aada u kulkulul, uuna ku fadeexinaya ummadda in isaga iminka uu dhexda uga jiro, taasoo ah in baraank markaasi been ah social media isaga xitaa uu ka qayb qaatay oo qayb uu ka ahaa. Hase yeeshee, haddana Dirisle ayaa waxa uu isna si aada markaasi u dhaliilay CK iyo habdhaqankiisa, waxaana uu leeyahay CK-ow mar alaala marka qofka uu qoslo ama hadii adiga laga hadlay ama video adiga ku jirtay qofka hadii uu ku qoslo, maxay tahay sababta aada u xanaaqdo, waa maxay sababta aada u aragta in cadow lagugu yahay ama liddi lagugu yahay ama si aada lagaga soo horjeedo. Waxa uu leeyahay horey mana ahan markii koowaad oo aan arkay CK oo qof ay isu dagaalayaan ama ay ku kala go'ayaan xiriirkoodana uu kusoo afjirayo
sabab la xidhiidha hebel waa uu igu qoslay, waa uu igu jeesjeesay qosol jeesjees, ayuu yiri. Wuxuu leeyahay dhowaan tiktokga ayay iskuula jireen isaga iyo sidoo kale maxamed akshay iyo gabadha la yirahda qatra kuweyn ee tiktokga caanka ka. Akshay waxa uu isagu CK u arkay in markaasi CK sida uu isagu markaasi u arkay ama xiriirkoodu uu ku soo go'ay ama uu ku go'ay arrinta ugu weyn ee ka qayb qaadatay loo arkay sida CK uu qabo in akshay uu aad ula dhacsanaa in hortiisa lagu caayo oo khaniis lagu tilmaamo oo gabar ay ku aflagaadeyso oo uusan wax ficil a sameyn maadaama ayhiin dad isku dhow saaxiibaha. Saasay tahay haddana labadooduba waa ay unfollow ay isku sameeyeen dhanka social media, gaar ahaan Instagram-ka. Arrintan ayuu Dirisle waxa uu leeyahay, weligay iguma arki doontid, igu arki maysid anigoo oranayo hebel followgii ayuu igala laabtay, followgii ayaan kala laabtay, follow wax qiimo agteeda kama laha, buu leeyahay Dirisle. Hase ahaatee, haddana labadani shaqsi haddaba maadaama iminka isu soo laabashadooda dhanka cilaaqaad xumada ama khilaafkan, dadka qaar waxay u arkaan inay tahay arrin views lagu raadinayo, sidoo kale dadka halka dadka qaar ay u arkaan inay tahay arrin dhab ah, maadaama dadka qaar ay aaminsan yihiin in CK iyo sidoo kale shaqsiyaad kale ee social media isticmaalo in xiriirkooda uu aada u xun yahay marka ay timaado wada macaamilka iyo saaxiibtinimada, in CK mararka qaar dadka qaar sida ay ku cambaareeyaan ama ay ku dhaliilaan inay tahay in aanu ahayn shaqsigu wanaagsan dhanka saaxiibtinimada. Saasay tahay haddana CK ficil ayuu sameeyey oo waa uu ka dhiidhiyey wax weliba oo isagu lagu fadeexeynaya, wax weliba oo isaga markaasi la doonaya in gebi ahaanba dhulka lagu geliyo, qiimihiisana waxba kama jiraan laga soo qaado. CK sida uu aaminsan yahay, wuxuu leeyay, waxaan ahay qofka ugu horreeyay isagoo af Soomaali ku hadlaya oo aan fanaan ahayn heerkaasi ka gaaray social media, 1 million oo qofood ay subscribe u saaraan bartiisa YouTube-ka. Haddaba khilaafkan iminka uun soo shacbaxay ee ka dhex qarxay ama ka dhex bilowday CK iyo sidoo kale Dirisle Cabdi, ma la is oran karaa waa mid sax ah, maadaama aynu ognahay in dadka social media inta badan caanka ka ah isqabqabsigooda uusan dhammaanaynin, mar welibana ay yihiin dad xiriirkoodu aada markaasi u xumaado, dagaalna uu kusoo biishabto, mise waa kaarto kale oo la doonayo in kor la isugu qaado dhanka views-ka, maadaama fikradihii iyo idiyadii lagu yaqaanay dadka content creators-ka loo yaqaano oo inta badan sameeya social media muuqaalada iyo waxyaabaha sameeya, qaarkood fikradahooda weedan dambe la sheegay inay hoos u dhaceen sababo la xiriira in wax soo saarkoodu aada u hooseeyo, taasina ma la oran karaa qayb weyn ayay ka tahay. Inagu ma xaqiijin karno wixii og alla iyo og iyaga dhexdoodana waa ay fahamsan yihiin khilaafkan waxa uu ku saabsan yahay. Haddaba sida muuqata dadkani waa dad mar weliba isku maran, islamarkaana aada markaasi isku haysaysta. Hase yeeshee, haddana dadka social media isticmaalo, run ahaantii waa laga wanaagsan yahay in soomaalidu ay inta badan baraha bulshada weerar afka ay isku qaadaan, mar welibana ay isu weedaarsadaan social media, maadaama ayhiin dad markaasi iyagu qof welibana ahamiyadda social media uu joogo og oo ah inuu horumar gaaro, in uu wax qabsado, in uu mustaqbal isgaarsiiyo, in sidoo kale barta YouTube-ka waxyaabaha qofka uu isticmaalayo talentigiisa uu kaga faa'iidaysto. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaya muuqaalkayga maanta. Subscribe inoo saar haddii aad horey u saarin, sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay iminka un aad na soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa 1,100 in aad noo subscribe gareyso. Muddo kooban kadib waxaan isku day doonaa in aynu aada uga mahad celinno qaar ka mid a dadka halkan kusoo gudbinayo fikradaha dhanka commentiga inoogu soo qori doonana, waan u mahad celinaynaa. Dhammaantiin waad mahadsantiin.